darawalinta gaadiidka ka shaqeeya gobolka Gabeel ayaa maanta isugu soo baxay barxad weyn oo ku taala bariga dawladda hoose ee magaalada Gabeel. Darawalintan ayaa soo baxan ku muujinaya cabasho ay muddo dheer qabeen balse haatan xal loo helay. Waxayna isbeddelkan ugu mahadnaqayeen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Gaadiidka ka hawlgala mashruuca talaalka gobolka Gabeel ayaa tan iyo intii Soomaaliland jirtayba laga keenay jiray caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa iyadoo gaadiidkii gobolka Gabeel bila amal yahay. Hadaba arintaasi oo muddo dheer ay ka cabanayeen gaadiidleyda gobolka Gabeel ayaa waxa maanta ku guuleystay inuu cabashada wax ka qabto isla markaana soo saaray go'aan ah in dhammaan gaadiidka ka hawlgalaya talaalka uu noqdo gaadiidka gobolka Gabeel isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabeel Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Ugu horeyna waa kuwan qaar ka mid ah darawalinta gaadiidka gobolka Gabeel oo dareenkooda cabiraya. Waxaa halkan diyaar ku ah gaadiid uu gobolku leeyahay oo hore uga qatanaa talaalka sababtaas oo awal ay gobolku ku qabay dulmi abuur laga keenayay Hargeysa ashqaasho iska lahaadaan abaaga cidii doonta hadla hadda mas-uuliyadaha yeeshaane wuxuu gobolku ka qatanaa waxay ahayd in baabuurtu si wanaagsan uga laawan gasho gobolka. Waxaa dhacday isbeddelada faraha badan ama xukuumaddu ay samaynayso in Gabeel maanta dhiirigelin ay ku hayso baabuurtii gobolka oo ku filan dhammaan goobaha shaqada ay u ama baxayaan tegayaan. Waxaan horta sheegayaa dadweynaha Soomaaliland inuu horta gobol kastaba leeyahay wixii asaaca ugu timaada xaafadiisa. Barnaamijka waxay tahay haddii laga bato dee gobolku wadda buu ka tirsan yahay hadduu tirada baabuuradiisa buuxin waayo inta kale uu yeelano shaqadii la qaban. Laakiin marka horeba nin kastaba meeshiisa in lagu arsaaqo weyo. Gaadiid horta dulmi baa lagu qabday markaa gaadiid baa laga keeni jiray Hargeysa sidaa fiican ee magaalo anaga gaadiidkaygii loo qoray ayaanu ku tixgelinaynaa maamulka haysta caafimaadka. Gaadiid haddii loo baahdo oo gaadiidkaygu yaraadana waa laga keenay Hargeysa haddiga lagu yagaa la qori. Waxaan ku qaadnaynaa maanta sida cadaalada ay hawsha loo wado markaad aragto baabuurta waqtigii hore waxaa jirtay baabuur baa kuuto baa jirtay kuwa baa hawsha wadi jiray laakiin maanta isbeddel baa ku yimid. Baabuurtii gobolku lahaa ayaa ka hawlgalaysa talaalka waa arrin aan ku farxay kuraa u diifnay waan ku amray kormeerada guud saddex iyo labaatan ka sanoo Soomaaliland ay jirtay waxaa jirta kuraasi sidooda u soo jiray saddex iyo labaatan ka sanoo taasoo waxay beertay inay gaadiid gaar uun inay 24 hours-kii shaqo tagaan taana waxay cugdad ku beertay bulshadii waalbagaawaalal baa inoo hor soconaysaa oo kormeerkan baa inoo hor soconaya taasi waxay keentay suxulkaana waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka waan gobol walba siisa looga maamulaa kormeer iyo shaqooyin wixii jira baan leeyahay. Si kastaba ha ahaatee tallaabadan uu qaaday isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabeel Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa noqonaysa mid isku soo dhaweysa xukuumadda iyo bulshaweynta gobolka Gabeel oo muddooyin ka dambe tabashooyin fara badan ka tirsanaya xagga xukuumadda. Waa Cabdikariin Maxamed Cade Qaamuuska TV-ga caalamiga Royal TV gobolka Gabeel.